وحمانتا تبحر يدي سيوه لي محمد عبد عمر محمد ودين او كم اذا عور باهنتا كاول قشم قالتا قبيلي احرنتا قبل كقبيلي محمد ودين ايو مدافر ما الموضة كوحبنا حبسي قدحي ام قالتا قبيلي سودينتا محمد عبد عمر محمد ودين ايو وحاكا عضلي سراكيل سرسري او كترسان حسب معارض كوداني كواس اوساكا سوغاري مقالتا قبيلي سياي وقيب قاطعا سودينتا حريقا صحفي غني مسؤولين تاني او مقالتا كرابير كلها اللي قيبكم اذا ورفيديانكا ايو وحا هادلا دو دي كم اذا ها عانكو فرح سنة محمد حريات دي سوها لي او ما انت دبدا تشوغو او نقيب وين كاهين سودينتي سا وعنو قما هنا غيا حلوان مشرح هوري محمد بوخ يحمسا خيري يا دمان داتكا عيان تاهي قبل كقبيلي iyo xisbiga wadaniyo ahmiyad weyn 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 iska saaray arinta een waxaan adigu xunahay in dadka u hadlaya ee warbaahintu koob ka tahay in markay runta iyo xaqiiqda dadka u sheegan la cabirinayo marka taasina waa fool xumo een hadaynu ka hadalno magaaladan een kala bayd ama si guud gobolka gabiilay waa magaalada labaad ee dakhliga Soomaaliland ka soo baxo waa tikada qalalan baa lagu magac daraa marka had iyado halka resource ka inta leeg waxa ceeb ku ah in dhaqtarkoodi mobile tooshki hooyooyinkii la qoomulinayo iyado dhaqaalaha inta leeg uu ka soo baxo waa halka ku tusaysa in musuq maasuq jiro xatooyo xoolo madee jiraan ummada waxooda lagu tarkifalayo la cunayo cidna loo aabayelin halka waxa ka masuulo maayirka magaalada Gabiil Maxamed Amiin Maxamed Amiin baa waxaas oo dambiya وحاسو جريمة وحاسو مسوق وحاسو حمانة إلهي هرتيس يوم مد هرتيس ده لو يدينا يا ما هين ما أنت رير كلا بايد دختر كودا إنتوش لغاو موليو ووح مصيبة وين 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 يعني دلك صدق خاصة نضال سمعنا جرتي لسه جد بناتي وحالنا هاي قلها ديجان قاسم وشرف بدن وده احترام إنه هينا إن إله حساب تمام ما يركودا maayirka wax walba isaga rangareeya shaqada maalinlaha ee golaha deegaanka ee degmada Gabiilay ee hoos maada magaalada Kalabayd oo hoygii dhaqaalaha ee labaad ee dalka inay reer Kalabayd maanta ku noolaadaan bay ahayd wadooyin guryo dhaqaatiir cusub waxbarasho heer sare ah ma ahayn xoolahoodii in guryo cadcad laga dhisto guryo iyo gawaadhi cadcad laga dhisto ma ahayn marka xilbanaanadu waxaan u sheegaynaa miisaaniyadina way darasayaan oo way ku jiraan inay maayirka la xisaabtamaan aan qof aad ugu sifraacsanahay inay warbaahinta gobolka Gabiilay si weyn uga dhidhiyeen xumaanta halka ka dhacday iyo dulmiga halka ka dhacay iyo dhaqtarka warbaahintu soo gudbisay warbaahinta xisbahan oo mahadnaqayna marka aan joogno waa Kalabayd halka kastamkii baa iga muuqda labaad ee ugu weynaa Soomaaliland 40 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo baxa oo Soomaaliland cash aan gabiilayna waxa ka heshay 4 milyan ama 3 milyan iyo bar kaasina waa dhaqtarkii iftiinka tooshka laga umulinayay dadka kilometir waxaan ahayn bay isku jiraan waa dadnimo xumo waa liidnimo reer Gabiilay in xoolaha umada intaa leega ka soo baxay deegaankiina in dumarkiina halka laga dhalinayaan kuwa madaxda ka ah umada halkan ka soo jeeda deegaanka inay maanta iscasilaan baahan madaxweynuhu halkan u joogay maxuu ahaa wiiki hore een wasaaradda caafimaadka ninka haysta waa reer Gabiilay malaha ma taqaana wasiirku waa reer Gabiilay weey ninka hagaasimihii waa reer Gabiilay kadhiijigina waa reer Gabiilay maxay idin imaleen Ilaahay baan idin ku dhaarshay bulshooyinkii kale ee ka fogaa Soomaaliland xuduudaha ka fogaa dhaqaalaha aan lahayn iyagana maxay idin umaleen 40 milyan wallahi billahi inaan aqbalin dumarkaygu toosh ku dhalaan ninankaasi ka hadlay hal dhiri geliyo waxaan ugu baaqayaa saddexda xisbi waliba kala reebay anuu saddexda xisbi ilaa kala dhaliyay saddexdaba inay shahaado sharaf siiyaan inanka oo soo dhaweeyaan ayaan anugu kala dhil ku dhaliyay laftiisa maanta xukunka jooga maanta waxba u sheeg waxba uma dhimin uu hiiliyay baan qabaa anuu inuu hiiliyay baan qabaa inuu wax jiray tusay baan qabaa inay shahaado sharaf la siiyaan inanka qabaa xamsi Cabdirashiid Shaqdiris MMTV Kalabayd.